Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Hasta la Victoria sempre kakayaasha. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Waxaan la hadlayaa jirka saxaad, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin. One point aan rabaa inaan caddeeyo oo aan halka kasoo caddeeyo oon si fiican uga soo hadlo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan xaqa laga tegin oo xaqa lasoo sheego. Maantu waxaanu ka dagaalanay oon ka hadalnay oon isku raacnay khaladkii dhacay cabdiraxmaan cabdishakuur gurigiisa la hajuumay, iyo waxaa dhan waan ka hadalnay inay khalad ahayd oo sharci ahayn, oo dhan fiican baan ka istaagnay meel walbo oo aad baan uga soo hadalnay. Marka problem baa meeshan jiro, aan doonayaa inaan maanta si fiican la ii dhegeysto. Horto, dowladdii Farmaajo iyo Kheyre ayaa rabaa, iyagoo la leeyahay nabad iyo nolol iyo muxaafad, dad ku raacsan yihiin, iyo mucaaradku Cabdishakuura. Okay, marka waxaan maanta ii soo baxday, ma qofkan cabdiraxmaan cabdishakuura miyuu qaldan yahay mise wuu saxsan yahay? Waxaan oranayaa wuu saxsan yahay, ma saxsan, wuu qaldan yahay. Khudbadiisa markaan aad u dhegeystay, point baan doonayaa inaan ka hadlo inuu qaldan yahay. Cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu saaran yahay binaario. Binaario waxaa la dhahaa tareenka dhulka uu maro, waa binaario. Tareenkiisu wuxuu ku socdaa oo hadalkii ka caddaahi in uu yahay daalim weyn, awood iyo xoog sheeganayo ee la dulmay isla markaan. Binaariyaha uu ka hadlayay wuxuu yidhi Cabdishakuur dadkani, yuu yidhi madaxweyne Farmaajo iyo xeer ilaaliyaha iyo dadka, waa dad dibadda ka yimid. Wuxuu halkani ka muujiyey awood mudulood, iyo wuxuu ka muujiyey dulm ah in ay habar gidir leedahay banaadir. Suu dhigay Cabdishakuur wuxuu ku hadlay inay habar gidir leedahay banaadir, inay habar gidir leedahay Shabeellaha Hoose, inay habar gidir leedahay Marko, inay habar gidir leedahay Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku-xigeen looga siiyey, inay habar gidir xoog iyo xaaraan iyo baraawe iyo meel iyo dil iyo wax walba marka ka dhacayo inuu raacsan yahay, ayuu cabdiraxmaan cabdishakuur ku hadlay khudbadiisa. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyaradu wax fahamsiiyo. Kheyre iyo Farmaajo, Kheyre iyo Farmaajo weligood kama ay hadlin Sheekh Shariif Xasan dhibaatada uu ku hayay. Amniga ninka ah, ninka finance-ka jooga, ninka arrimaha dibadda jooga, ninka ee amniga la siiyey ducaale, intaa soo sheegay hadda. Fairas arrimaha dibadda, amniga, gobolka banaadir, intaa Farmaajo keen. Waa dulumka ugu weyn uu Farmaajo u bareeray. Hadday dekedda tahay, hadday airborka tahay, hadday tahay gobolka banaadir intuu dhan yahay wasaarad ama xafiis ama wakaalad, intaba nin reer banaadiri ah ee xaq u leh gobolka inaan waxna laga siiyo. Maanta waxaanu gaarnay in ay banaadir sheegtaan inay mudulood leeyihiin, ay awood muujiyeen, ay maxkamadna la geyn karin, ay siraaji dilkii laga hadli karin. Cabdishakuur iska dhaafo, wax qalad dhacay waa. Siraaji ninkii diloo saddex jeer la xukumay, tiirka la geyn karin. Taa waxaa cad in uu Farmaajo ogolaaday dantiisa gaar ahaan, weligii ka hadlin, ka dhawaajin baraawo maalin walbo odayaalii dad masaakiin lagu laayo, markoo dad lagu dilo oo marka kiiskeeda wuu dhumay, Shabeellaha Hoose afgooya haday tahay, Bariire tahay, meel alba tahay, iyagana waan ognahay, weli
aniguna ma maqal adigkuna ma maqal madaxweyne farmaajo ka hadlayo oo oranayo war haddaad mudulood tihiin haddaad dir tihiin haddaad hawiyad tihiin haddaad hiraab tihiin dulmi baad ku haysiin dadka baraadiriga reer barawe way dhibaataysan yihiin weligiin maka maqasheen farmaajo waa maya weli farmaajo maka maqasheen oo marka ka hadlay waa maya weli maka maqasheen ra-iisul wasaare qeybe oo afgooye iyo shalambood iyo marka iyo ka hadlayo barawe ma maqasheen waa maya dee waxa waaye reer banaadir hadduu reer xamar yahay hadduu reer barawe yahay hadduu jareer weyne yahay hadday tahay gosha hadday tahay qolo walbo hadday tahay midhibaan waxaa cad reer banaadir in boobkooda xalaal yahay la boobo in dilkooda xalaal yahay in ay yihiin five aysan jirin aysan xuquuq lahayn aysan degaan lahayn oo waa jasuuradaas ataarka reer barawe inaysan barawe yeelan oo caasimada koonfur galbeed laga dhigo reer barawe la qaxiyo hadar gidir iyo mirifle ay dhulka yeeshaan marka waxaan aad aniga u dhegaysanaya maanta oo aan critical ka soo saaraya ninkii aan la hadlayay khudbadayda ugu dambeysa hore sidaa dulmiga u diiday waad in aad diidaa dulmiga lagu hayo barawe iyo marka iyo banaadir videogaygu waa maqashay wuxuu iigu soo jawaabay farmaajo keliya maaha hadalkii wuxuu ku socday in dadka banaanka ka yimid wuu ka wadaa daarood iyo reer xamar uu ka wadaa dadka banaanka ka yimid ee maanta dowladda ah inay iloosan yihiin inay marti yihiin uu afka ku soo dhuftay inay habar gidir banaadir leedahay aggaal waaba iska ogoleen xamardaye xamar caddaane laakiin maanta inuu cabdishakuur sheegto in isagu marti loo yahay uu caasimadda leeyahay waxaan u arkaa casmaadii uu caydiid bixiyey in halkeedii laga wado binaar yaha la saaraya maxamed faarax caydiid ayaa dad casumo wuxuu yeelay laba qol u kala goglay miisna wuxuu saaray babaay bombeelmo cambo wax walbau saaray fruut hilibkii khudaartii saladkii mashadaankii wax walbo casiirkii la cabay odayaashii habar gidir dhan baa laisku keenay waa tuu cabdiraxmaan aaminsan yahay hadda cabdishakuur aaminsan yahay markay fariisteen yuri sigsigsigsig kal intaadan cunin shir baan qabanayaa qolka kalean ka bilaabaynaa primo secondo waa raashinka wuxuu geeyey qolkii kale dhagxaan iyo geedka quriga quraca la dhahay ee tiimo kale laamankii iyo ciid gaduudan ayaa miiskii ku sharaxsanay wada dhagxaan wax kala leen qaraf khudbadii uu qabsaday markaasi odayaasha waraan khudbeen waa maxay waxaan hor yaal la yidhahay waxaan dhii sheegayaa yidhi halkaa weeyaan makaankiin waxaad ka timaadeen geed quraca iyo dhagxaan iyo gaajo iyo oon haye mid baan rabaa inaan meel wada dhignuu yidhi caydin annagu waxaan doonaynaa moos babaay khudaar wax walbo laakiin waa inaan u dhibanaa oon galaan usoo naqan ayuu caydiid ku hadlay allayraxma odayaashii way ku dhaarteen miiskii goglanaaye khudaartii shabeellaa hoose ku dhirda ayaa la cunay ha la taguu yidhi beeraha waa xalaal hantidooda waa xalaal dhulkaa annagaa leh waa dhul mudulooda ku yaaca marka weli waxaan saarannahay dibashiisiin maaha waxaan saarannahay binaarihii uu jeexay caydiid waxaanu saarannahay binaarihii ee dir madaxa laga garaacay ee maanta ay dir tahay harag shabeel ee meel loo dhiibin ee wax la weydinin ee layska ilaalinaya xoogga direed ee ay biimaal ka mid yihiin marka waxaan dhihi sheegayaa reer barawe reer marka reer shalambood gosha
waa dad wiilii abtila ah reerka direed la degan oo macruufka dir e una potenza dir waxa waaye una macchia di leopardo waa shabeel macchiadiisa kusabad maxaan u ahay meel walbay joogta marka goor walba waxaa dir laga soo xushaa nin nacas ah ee dulumka ogolaanaya kaasi waxaa ugu horeeya guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maxamed cabdalla cawad guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa kaloo xildhibaan u ah biimaal ibin inay dhahaan oo kale waxaa kaloo jiro xeer ilaaliyahan oo ah axmed cali daahir oo jaamacadda ummadda ka baxay soomaaliya waana nin etoobiyaan ah oo dirta etoobiya degta ah in ka warqabinba koonfur iyo qabiilada waxay yihiin dir koonfureed waxaa matala cabdulaahi sheekh ismaaciil oon garanayno sarkaanka ah si fiican loo garanaya ambashatore dirusi ahaan jira dir ragga matale waxa weeye guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maxamed cabdalla cawad waxaan garanaynaa mahad cabdalla cawad anigu si fiican u garanaya waa garanaysa 24 hours 24 hours uu qayilaya 24 saac uu qayilaya 3 mar duuf jaaday cunaa waxaana nii raacinayaa nii sheegaya aad wada ogtihiin elamante di khadiijo maxamed diiriya khadiijo maxamed diiriya wasiirka dhalinyarada inanta yaree maskiin ee midhibaanka ahayd lamante suwa waaye guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka xaaraan buu ku haystaa uu kula seexdaa dadkaasa maanta dil matro anigu waxaan dhan kama hadlay anigu waxaan ka hadlayaa ee may possible inuu farmaajo maalinna ka hadlin marka emay possible inuu farmaajo maalin ka hadlin baraawan ma dhici kartaa inuu farmaajona saaran yahay binaaryihii ee asiin sheekh shariif jeexdeen oo ah binaaryaha cabdiraxmaan cabdiraxmaan cabdishakuur uu ku hadlayo uu awoodana na tusay in maxkamad ama xeer ilaaliye ama dowlad ama xataa haddii warren la keeno oo maanta u sheegay dadka yidhi edab yeesha marti baa nooti waa binaaryihii caydiin jeex inuu shabeellaha hoose leeyahay inuu muqdisho leeyahay abargidir inay meel walba leedahay taa weeye aniga taan diidanay marka waxaa weeye khalad khalad laguma saxro halkaa waxaa laga bilaabay dib heshiisiin maan inaan gadaal u naqanay gadaal loogu naqday dulmigii iyo boobka marka adinkaani dhexdhigaya farmaajo iyo qeere iyagaa ogol inay marti ahaadaan annagu ma ogolin inaan marti naqno annagu boos lama doonayno laakiin waa xaqdaro weligeed dowlad soomaali lama helayo iyadoo laleeyahay reer barab iyo banaadir iyo iyo marka inay marti leeyihiin marti u yihiin ay addoonsi ku jiraan ay habar gidir addoonsi ugu jiraan ay dowladda ogoshahay marka cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa oranayaa waan ka xumahay wallahi waan ka xumahay waan ka xumahay saa laguma noqdo siyaasi saa maaha waxaad doorasho madaxtinimo kusoo dhiganaysa weligeedna kheer ma imaanayo daalin iyo dowladdu daalin weyn adigana daalin ka weyn dowladda tahay walaa xoolo walaa quwataan leh xasbi allah wa nicma lwakiil hastana victoria centerkheer video kale hadhow kusoo celinaya macsalaama